intee buso dajiya walaashay ay badbaadiya mar walaashayna wax ay soo gaaraan in laha kala fur gabartay baa ku tuuga aya aljaan inankaygi waan ku buriya inankaygi badbaadiya waan idin bariyaa inankaygi badbaadiya aljaan waan ku buriya caruurtaydii badbaadiya aljaankayga waan ku bariya inankayga indhaaga kala qaad dhaqsooogsijiinkoodana hoos ay u dhacsan yahay xaaladooda aaday u liidataa waaya qolkaas sii geeye dhaqso idinka qaraawadiisamaatiiso aniga hooyadeed baan ahay ciyaal kalena eeddaanu ahay ay waayahay maxay cuneen macmacaan ayay cuneen laakiin macmacaankay cuneen faraash ayuu ahaa wax khaldan kuma jirin sunta cayaanka lagu dilaa ayaa ku jirtay macmacaankaas ya maxaad ku hadloosaa atii sheegbe intee cuneen meeqa saac ayaa ka soo wareegatayne nus saac malaa ka soo wareegtay maxaad ku hadloosaa sheenguul yaqe hadalka aad ku hadloosi ma dareensan tahayne sunta cayaanka maxaaba waxaad sheegoosi yaqe intee ka keenta warkaan naagtan waxaan doonayay xaafadda inay ka tagto maqaaxideedii waxeeduna ay burburaan sidaa darteeda ayaan sunta cuntada aniga ugu daray war ad ana ilaa iwaashi maa rabtaa ii sheeg biyaqe wadna xanuun maa rabtaa aniga inaad ii guridi ii sheeg maxaad iga damacsan tahay maxaa rabtaa ilmahan inaad dishiya sad wax wada waa aamini laaha eedo adiga waxaas oo dhan sidee u samaysay eedo aniga waan kuu dhaarnayay aamin ma doonayn anigi sidaasi inay dhacdo marnaba kuma fikirin shinkuul maxay tahay labadan dhibaatada naga dhexayso maxaa kaa qaldan adiga kuma fikirin miya hungurigaas qofka cunaay iyo qofka dhibaatada ku dhici karta maxaa sidaas u samaysay taanu waday waxay ahayd tii caloosha kicinaysay micnaha shuwan un baa lagu waalan lahaa mooyaane daawooyinkan isku qaldada tana tii xumayd baan siiyey ma doonaynin inay sidaasi dhacdo war dadkaa ugu talagashay xataa caloosha inaad xanuujisid ma ka xishoonaysid miya waxyaala khaldan maxaad u samaynaysaa adiga maxaaway waxaad ku dhamaya maya qoftaan iid maba fikirtaba fikir dhama ma qabtaan nolosheeda basee ka fikirtaa iyada wacid kale ma ka fikirto eedii dhegaysaya walaalahay haddii ay wax soo gaaraanaa ku dhaha inta nolosheeda ka dhiman ma ku cafinaaye maxaa waa cafiskaa aad sheegoosi ilmahaan haddii wax soo gaaraan balan waay kabaankaasi ama ku dhaafaay allah mahadsanid waxaan rabaa ilmaha ambalaaska loogu keenay inaan ka wareysto dhakhtaradda ayaa hadda noo soo sheegtay waxaan u malaynaa sunta cayaanka inay ku sumoo haa qoftan oobii ka qora jeelkana geliyaan ku dhahay ilaa iyo iid ee ka dhimantataa meesha ku jirtay iyadaa sumaysa ilmaha arrinta dhacay adima mas-uulka ah hadafkeeda wuxuu ahaa makhaayadeeda inay burburiso macmacaankeena wax ku dartay waxay rabtay dadka inay dhibaatayso soo dhowow adigan marwo oobigaaga qor ilaahay ow rabbi ow raxmaan oo yaakhe dembigan aan gali maxasi ahan aniga maxaan galabsaday waayada aniga abe cuntada qadada meel cajiib maa u dooratay mise anaa u malay caadi maahan waa markii ugu horreysan meeshaan imaanaya bal aan aragno haddii aan ka heli doonay haddii kale meeshaan maxaa ka dhacaya sidaa darteed ma halkaan igu yeertay dro oo ku baryaa niyadda haiga jibin aabbahaaga dartiis aniga darteedii ii raac makaan waa salaamantihiin waxaan filaa cabbaarad iyo sugaysay soomaa waa soo daahay kulliisan filaaye maya maya wax badan kuma sugeenin hadeertan ayaan imaanay caadi waaye soo fariis libixiga soo fariiso wiilkayga soo dhawoo waan ku salaamayay waa kaa qaaday meeshaan aanaa dooqay khatar soo maahan dooqayga wuu fiican yahay bello waa dooqa yaaba heli karaba meel wanaagsana loo dooqay sad la socotaan waxa waaye suusaan iyo aniga mar dhowaan isguursanayna marka maadaama aan famil noqonayno
dhamaantina waxaan niyeystay hal meel, macnaha hal goob in aan raashin ku wada cunno oo aan si wada jira u wada fadhiisanno. Sidee ahaato, fikradaadu dhan way fiican yihiin. Haye, waxay la tahay taariikhda meerkiin la ogaaday. Ha, sidaas daraaddeedanba halkan la iskugu imaanay inaan meeshan ku wada cunteenno aniga caakifna. Meherkeena wuxuu dhacayaa isbuuca soo socdo. Aha, ahadan ugu farxaa ku dha ugu dambeyntii waa dhacdariyadeedu ii rumowday. Waa ilaahay mahadiisa. Ugu dambeyna ilaahan ka rajaynaynaa muraadkeena inuu ilaahay noo sahlo. Meeqaa ka soo wareegsada adeer ilaa ii meeqo? Halahan oo dhan calooshooda maa la nadiifinoya, saas dhan bay u samaysan yihiin. Waxaan rajeeyaa wax zaa'id inas jirin. Ma aqaano eedaday waxaa dhaho, waxaan dhan waxay ugu dhaqmaysa ma aqaano eray aan ku tilmaamaalaaaynaagtaa ma fiicna eqay masiibada masiibada ka sii weynle madaxa noo gelisa naagtaa nolosheeda si aan ugu saaray ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Ambaliya, mahadsanid libaaxiga. Adigana sidoo kale mahadsanid daruug, aadaad u mahadsan tahay. Laakiin miiga xumaanaysiin soo maahan haddii meherka aanaynu imaanin. Maxaad ka wadaa? Ma imaanay meherka, maxaad ka wadaa? Ii sheeg wiilkayga, adaan kula hadlaa. Aab, aniga hooyo ayaan leeyahay, mana loo baahna intan kadib in lasii dhibaateeyo ayada. Qofka fikiran ugu dambeyn way u baahan tahay. Maxaa ku hadle? Se aniga niyadiigaga jibinay marka ii sheegba. Hooyada midda kaleete waad ka fikiri kartaa ma xumo? Anig ayada dad waaweynaan nahay, waan isku fahnay inaan isfurno, waan kala tagnay. Qof walbaba dantiisuu raacanaa. Ani maanta dantida haddaan raacanahay, adiga wiilkaygaa tahay, waxaan ii samayn kulo ma ii samayn kartid? Miya maxaa dhacay? Hooyada waxay doontood u samaynaysaa, balse aniga aabbaha ayaan ahay. Xisaabtaaba intaa meeshaan fadhiya, hooyadeeb haddaa ka sii hadlayso hadalkeeda aawad iyo nacaybkeeda, aniga meeshaan waan ka kacayaa. Sababtoo ah qoftaa nacayb tahay aniga idasho hooyaday. Maxaan hooyada u naca wiilkaygii? Ma nacaybkeed ugu hadlaa? Waa xaaskayga 20 sano ka hor aan qabi jiray. Aniga xaaskayga aan ku faanay ahayd. Xaaskayga horumaatay dhahdayna? Ha, maxaan xaaskayga horumayno? Mid kaleete.